أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا لا قالي جاي كحر الجنة كي من السجن المير بعدون كجوبتان إنا يوضع عفما قبتان رجينا فلا دا الجنة كي نقع سبتا وحنك عصلنا سبسكرايب سارتو سمو قالوا البأسو قلي أقو صدعو أما باو نقطة دا وضع أغوري سلو كليت المقال وحنك عصلنا لايك تي سارتا دا أود من فيديو أصحابتا دا إيو شير جريس وحي رأيي جاء دير كلنا إن إنت وأم رأيي كتبت كومنتي أنا غريب أتي أنا ما تسنتينا إذن لا يهي ولا لا عصب وأدي أركاس ودواد كعم فرنيا قلب سافيو إذن جعل قري وقريين واي جنل كنا جنل كينا وقبلنا نقبلين واي سمرتين هنا إن أتي أنا ما تسنتين ما لا يشكر الناس لا يشكر الله مرة ما هتعلمتينا إنتم كسوكو بكري مركا ومركا إي مقال كلام تو عصب مقال كان وحود بس عدا مقال كي هرك إي قبلي حليمه هي قصدي ويفكي فارح أها iyinkii labadan qof soo dhaxgalay iyo wixii uu ku reebay ee gabadhan waxyaabaha ku dhacay qaybtan maanta aad iyo aad ay xasaasi u tahay waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan haddu ilaahay raad inta aan gudbin markii hore qisada ee dhameystirkeeda aqwada sallallahu alayhi wa sallam maxamed allahumma salli wa sallim mubarak ala sayidina maxamed sallallahu alayhi wa sallam in qisada markii waxa ay noo mareysay gabadhii xaliima ah oo kasoo tagtay waalidkeedii ee ninkan u timid ee guursatay ee la nooleed ee nolosha xilligaas ay heysatay ay la mid ahayd nolosha ayda markaas ugu fiicneyd ruuxda badneed ee nolosheedii soo marta ay ahayd sababtoo ah een waalid markaas cadaadinayay malaba waalidkeedii kama warjirinin nolol qurux badan isku korsaara wax walgaas ay ku riyoon jirtay xilliga ay markaas dhalinyarada ahayd inay heysatay gabadhii sidoo kale gabadhii loo ballan qaaday in lix bilood kadib la dhoofin doono oo la wadi doono sidoo kale tan dahab iyo qaali ah oo waaweyn ah oo waliba dalab ah qaar ka mid ahna magacyadoodii lagu soo qoraayo loo ballan qaaday in loo keenay waliba dubey ka imaanayo gabadhi marka sidaas nimcadeedii adduunkeedii waxeedii ay u dhuuqayso guri qurux badan ee u deganeed oo kaal iska arko hoobi waxaa dhacday adiga dhowr bilood in ay sidii ay ku joogto dhowrka bilood kadib waxaa dhacday marka in ee isdhaahdo in waalidkaagii wac maadaama had intaan oo bilood lagu qabo una sheeg xaalada jirto meesha aad ku dambeysay iyo sababta ka dambeysay in waxyaabahaas aad sameyso islamarkii waxay wacday hooyadeed nambarkeedii ayay wacday waxaynu ku dhahday hooyo waa caafimaad qabaa aniga waana joogaa hooyadii oo aad iyo aad u walwalsanayd oo gabadheedii aan ku hayna geeri iyo nolol aanu ku hayna aabeed sidoo kale wiilkii jeclaa waxaa ku dhahay wuxuu noqday asaga dhan sidii istakiinka oo kaleed intaas uu sugaayay soomaaliya meel walba oo maxay station ay aadeen oo gabadhii ay weydiiyeen hana loo raadiyo noocaas hadaa aragteen xitaa u dayeen in ay idaacad ay soo dhigaan xitaa ay dhahaan gabadhaas noocaas ma qasaan naga maqan qofkii markaas helo hanu ku soo xiro adiga muddo say arrintii u wadeen kadibna way ka caajiseen way iska dhaafay u sheegtay maxaa u sameysay qeyr mas-uulaa tahay annaga xaaladeena caafimaadkeena ma ka fikirin miya arooska ma raalli ka ahayn maxaa kugu dhacay gabadh waxay dhahday hooyo aniga arooska ma diidanaynay dhahday qaalina waa ka ahaayeetay waxaan raalli oga ahaa aabahay dartiisa ayaa u sameynayay waxay dhahday gabadhii maadaama ninkaas uu ahaa nin aana wax haysan waa wiilka faarax ah waaye yahay nin maalinkiisii oo dhan ku fikiraayo maanta arsaaqdaadu waxay ku jirtaa labadaada tilaabo dhexdooda maalinkaas waxa aad soo shaqaysid ayay arsaaqdaadu ku jirtaa nin ku noolay tira aniga nin iima noqdo iyo soomaaliya xaaladeeda iska aragtay wiil ayaan isbarnay wiilkaas maxay tir qurboo ka imaaday wiil lacag leh boor weyn leh waaye dhahda wiilka wiilkaas ayaana rabaa shaan iga wado hadda waxaan joogaaye tira aniga kenyan joogaa ninkaygana bilooyin kadib wuu baxaya dhahda kadibna lix bilood markay kasoo wareegato wuu isoo dacwana wuuna iwadanaa in aniga noloshaas aan ku noolahay ilaahay ii nimceeyey maasha allah tabaarakallah maamadiya waxay dhahday haddii ay saas jirtay inaad sheegtay ahayd wiilkan adeerka ama ogtay aabaha siduu u jecel yahay inaad u sheegto aa dhahda aniga xiriir kaleentaan leeyahay aniga nin kaleentaan jeclahay gabadh waxay dhahda haddii aan shalay sheegi lahaa dhahda aabbahay ma ogolaan lahayn aabbahay waa ogtay wiilka faaraxa sida uu u jecel yahay uuna u aaminsan yahay mana yeeli lahayn wuuna kasoo horjeesan lahaa guurka markaas aniga ninkaas kale aan rabo inaan guursado maxaa xal ah goormee soo laabanaysa waxay tiri ana ma soo laabanayo ilaa uu aabba iga cafiyo maamadii marka waxay dhahday waaye arrinta anaa u sheegaya aabbahaaga wixii uu iga dhaha kadibna aniga kugu soo celinaayo wixii akhbaara ama war ka soo baxo maamadii odagii uu kusoo noqday oo adiga casar liiqadkii oo kaleento ayaa wixii ku furtay arrintii ahayd gabadhii xaliima ahayd in ay joogto ay nooshahay caafimaad qabto laakiinse ay guursatay qurbaha ka yimid odagii ay u sheegtay maamadii
أوديجي أرنتي أتي أدو وحناقة وحودة ما تلاقى باللعبة كبر لقوم مع حليمة فميل كي ما ترسى ما نطلع ما نترسطه ما نشيجي ما نشيبتي وده ما تعدي عن بحودة هاي إذن كأيا كمسؤول أقري الدنيا ميدي عفينا ميت كي إني سنسوق كل استعين كبداس أي حتى إن إذن كلا ترتار مايا ما نيدحلي صو واحد حالي أنا يقول لها هاي ملا ما قاعد يقول لها هاي ملا وح يقول لها هاي ملا كبدي إن شاء الله طويل كوالع كيا intaas aniga aan jeclaa asagana jeclaa ee shalayto aan siiyay ee asagay u joogtay ayada darteed u dadaalay gurigii iyo waxyaabahi oo dhan diyaari alaabti diyaari arooskii oo muddo yar ay ka dhimantahay inay nin kale inta la baxsato taas wuxuu yiri inaa cafiyo dhahay hehaat liba tuucadun maadiya waxay dhahday waxa ilma waayay qalad ku way gashay waa la iska cafinaa iska dhaafartaad xumaatay filiq makaaga hartay gabadh iska cafi iyo sanduurka naga sii galin hadda waxaa guursaday oo maasha allah oo fiican oo dhaqan oo haddana wadanahay gabadheen nolashaan iyo cariirigan iyo faqrigan way ka baxaysaa odagiya wuxuu yiri haddii ayada ay rabtay inay cariiriga iyo faqriga ay ka baxdo ayada ayaa iskala noloshaas ayada ayaana gaar u tahay annaga wax yacni gabadhaas isku keeni xiraayo haba yaraatay ma jirto faarax ahaa wuu maqlay faarax waxaa ku dhahay wuxuu noqday waalid dhaqanto wiilkii yacni wuxuu iska noqday wiil asagana iska baxsan oo iska maahsan oo qolofkiisa joogo oo maskaxdiisa aan joogin sida xun ay ula dhaqanto haddii ay u sheegi lahayd ay dhihi lahayd markuu ugu horeysa aniga walaalkayaa tahay jecelna yacni markuu qabo mana rabi guurkaaga diyaarna muuyi hadday dhihi lahayd waxaa laga yaabi lahaa markaas inuu isceliyo laakiinse wiilkan gabadhii wuu iswada siiyey qof bini-aadan weliga ha iswada siinin waxaa laga yaabaa maanta sida adiga aa ku jeclaatay uu ahaa meheberito si ka dugan inuu noqdo marka waxaa fiican mar walbo hadday rabitaan ahaan lahayd hadday neceeb ahaan lahaydbo in aa qofka u kala reebto qofka maanta necebta beri waxaa laga yaabaa inaad jeclaato qofka maanta jeceshaan waxaa laga yaabaa berita inaad nacdo oo aadanba arki karin marka waxaa fiican mar walbo qalbiga aa ka socotaa aadan laabta ka socon haddaan laabta ka socotid laabtaada meel xun ayuu kugu ridaysaa waa uu diiday gabadhii waa loo sheegay ay tirdhib malahe dhahday asagaa kulli iska degi doonaa yacni arrinta waxay ka dhiganaysaa arrin iska iisa gabadhii waxaa dhacday horta inay xanuunsato maalmihii dambo kadib isbitaalaa loo qaaday qaar waxaana loo sheegay inay uur leedahay ninkii asaga ahaa iyada guursaday farxad meel iskala geeyo waaye aabba iga dhigtay adigii cunugeygii inaa idin wato waay gabadhii waa kala badbadatay ninki saan kuu jeclaa maanta haddii aa uur u qaatay ilmana aa u dhalays waxay tiri ninkii oo dhanba adiga hantiso gacanta ku qabsatay bas gabadhi waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah wiilkiina waqtigiisii uu soo dhammaaday inuu ku dhaha aniga waxaan rabaa inaan laabto lacagtii markaas gurigan kirada iskaga bixin lahayd iyo biilkiinii iyo dhaqtarkaagii iyo waxyaabahaas oo dhan wuxuu dhahay xawaalada noocaasaa kuusoo dhigaa waa inaa ula socotaa waxaa dhacday marka in ay toosinaysay laabihiisii shandadiisii dharkiisii iwiisa inay toosinaysay markaas gabadhii waxay si yacni lama filaan ah ay ku aragtay wiilka baasaboorkiisa ayada awal yacni ma arkin wax baasaboor xaggiisa ah wax dokumenti xaggiisa ah ayada maysan arkin waxay ku aragtay wiilka magac markaas ayada ay ku baratay ay ku guursatay ay ku meersatay iyo magaca meesha ku qoran in aysanba islahaynba ma aha keliya magaca koowaad maaha magac koowaad iyo labaad iyo saddexaadba ismaba lahabo gabadhii waagaa ku baray waxay isdhahday ninkan maxaa waaye hebel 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 aa dhaha ee haddan hebel hebelkaa inta ku qoran muxuu yahay gabadhii adiga xoogaa laabka ayaa ku dhacay kadib markaasaa waxay ku dhahday walaalow soo dhawo waxaa arkay waaye baasboorkaaga magac noocaasaa kugu qoran sidee wax u jiraa markaasaa wuxuu dhahay magac meeshaan igu qoran waa maxay ahayto magac adiga waddanka aniga aan joogo aa iskaga diiwaangeliyey kanna wuxuu dhahay magacigii oo rasmiga ah waaye saas mi ahaa oo yurubta iyo qurbaha iyo waxyaabahaas noocyadaas ma jira qofkiiba loo magac muu leeyahaa oo yar caadba loo magac uu leeyahay marka gabadhaan isweydiinaysa magac labaad iyo kan saddexaad maxaa bedelay marka haddii kan koowaad xitaa la bedelay calaayad xaal ninkii arrintii wuu isa sahlay sidii ayuuna wiilkii ku dhoofay wuu baxay gabadh guriga kusoo noqotay hadalkii kasii xanweysay waxay leedahay maxaa qaldan maxaa dhacay ninkaa muxuu kaa qarnooyaa markii maalmo uu sii maqnaa waxay bilowday in telefoonkiisii ee wacdo maalin markii kasoo wareegata maalmihii ugu horeysay ee uu tagay labada maalin way isa xiriiraayeen dhowr maalin kadib gabadhii way weysay meel ay kala xiriirto telefoonkiisa ma dhacay hadday wacdo ma shaqeynayo meeshii ugu horeysay iska barteen social media ku noqotay way ka wacday malo sidoo kaleeto
كبدي او يابان او لنينكي محاقو داعي ان شاء الله يتنا اللبال مغعو لها ان سيدو كلاد كبدان مهي سميل اي كالي حرير تنين كان ان والد كيس ولا عليس يعني قف بنا آدن اه او اصغر كدن بيو اما كو حيري كرا اما اسالي كرا نينكاس ان اي كو هشو هبا يراتي مجرتو محايا الوحو او شيكي انو مضي هاي ان يعني ابيسنا او مضي اها اي انتين والدين تيس او كالي او قرب جوغي وحاس او بشيكي gabadhi way yaabtay talaaqo ataatay oo uga tagay ee heysatay in shoobin iyo waxyaabahaas magaalada u soo doonatay ayaa waxay ku kulmeen wadada wiilkii maalinkii erborka ninkeeda kala soo wadaayay sidoo kale intana ka tirsanaa dadkii ayada ku meherinayay markaatiyada ka tirsanaa wiilkii waxay dhaad warnii oo ii waran xaaladda ka waran sidee taa waa ee walaalow waxa rabay inaa ku weydiin ninkii hebel hebel ahaa ee aniga waan la ahay mana aqaano waxa ku dhacay ilaa ay haddana telefoonkiisii iyo meelihii uu isticmaali jiray oo dhanna waan ka heli lahaa yacni ma ka warqabtaa miyuu xanuunsan yahay miyuu dhaawacmay maxaa ku dhacwaay gabadhi maadaama haddana ay uur ay leedahay warwar fara badan ayaa galay wiilku wuxuu ku dhahay walaalay aniga ma ogeyo dhahay ninkaas sidoo kaleeta ninkaas ana waxaan ku bartoo dhahay nin aniga a saaxiibo ahayn ayuu igala soo dardaarmay wuxuu dhahay ninkaasa soo socda waxyaabaha noocaas noocaasa kasaa saacid asagaana imaanaa airport kusoo dhaweey waxyaabahaasaa leedahay muga aqoon kaleeto oo markaas dheeraad aan aniga u leeyahay ma jirto hebel hebelkaas aa sheegaysidna ma ahana ninkaas hebel hebel aan u dhahaa waay oo waaye hebel hebelkaan yaallaa markaas wuxuu dhahay aniga ma ogeyis magacaas ayuu leeyahay gabadhii arrintii waxay ku noqotay arrin lama filaan ayay ku noqotay maskaxdeedii qaadan weysay isla markii meesha ayay ku socday gabadhii wuu soo qaaday gurigeedoo keenay oo soo saaray bajaaj ama tuktukleysa oo taqaaniin oo soo saaray gurigeedoo keenay guriga markuu saas u keenay wuxuu dhahay xaaladaada ka fikir caafimaadkaada ka fikir kolley asagaa kula soo xiriiri doona haddii ay wax ay jiraan aniga wiilkii kale aan kuu sheegay aan raadinaa kii uu raadiyey kiina wuxuu dhawnii oo ninkaas ma aqaano waaye telefoonadiisana ma shaqeynaya gabadha iyadoo sida u yaaban isbuucii kasoo wareegtay waxaa dhacday marka in bishii ee go'day oo xilligii gurigan la ijaartay oo lix bilood eed ayadi oo yaaban maxaa samaysaa la uuraa leedahay uurkan yaa dhalma ninkeebi hebelaa dhalay ma ninkeebi hebelaa dhalay ee isleedahay maanta maxaa samaynaysaa ninkeen ku qaba ee isleedahay ayaa waxaa dhacday dadkii markaas guriga laga ijaartay inay imaadaan waxaynu ku dhaheen gabarhii waxaa rabnaa in gurigan aanoo faarujiso dad cusub ayaa laga ijaaraa gabadhu waxay dhahday aniga gurigan waan deganaana ninkeyga igaga tagay lacagtan horoo idinkugu hormarsiiyey lacagaha kaleetana asagaa soo shubay markaasaa waxay dhaheen anaga contractigeena ama sixiixeen wuxuu ahaa ilaa iyo lix bilood kadibna guriga in naloo firaaqeynaayo waa ka bixi kartaa gabadhii yacni waaga ku baryay meele aada malaho uuray leedahay ninka meele kala xiriirta malo waalid malo walaal malaho wax ay haysato haba yaraatee ma jirta haddana uur ayay leedahay kaasaa waxay tiri waayahay dhib malaho maxaa sameynaa marka alaabaha wixii markaas a ka qaqaadan kara ka qaqaadana oo aan maxayto beecgeysana waay wixii fudfudud markaasa waxaa lagu dhahaa gurigan wax alaaba laga qaadaayo haba yaraatee ma jirto gurigan alaabta waa lagu soo degaa saa wada ognahay guryaha xitaa soomaaliya hadway ka jirtaa guryo waxaa jirta gukulan mobilkiisa iyo wixiisa dhan uu yaalo lacagtaa iska shubaysaa inta aada deganaanaysaa adiga sheeganaysaa intaasaa deganaanaysaa beritana alaabihii iyo boorsadii aa la imaad keliya ayaa kala bixisaa gabadha waxaa lagu dhahay alaabtii shalayta adi aa la imaaday dharkaagii iyo boorsadaadii iyo shoobinadaada ma ogeyd wax kale oo gurigan aa ka qaadaysid haba yaraatee ma jirta waxay ogaatay ninkii in uu qayaanay oo yaa eber uu diray oo mustaqbalkeedii yacni uu burburiyey uu uur u yeelay maanta meel cad ay soo fadhiisataa ayay aragtay daabkii yaraa markaas uu siiyey faraantigii iyo katiinadii ayay qaaday waxay geysatay suuqa maalmay tiri isii guri waa idkaga baxaa wixii ay soo gadgadatay markay soo gadatay kadib mara waxay isdhahday ilmaha ma suurta isbitaal ay aaday inay suuratay damacday waxaan la dhahay ilmahan marid maayaana la dhahay way weynyihiin waqtigoodiina wuu dhaafay taasna waxaa laga yaabaa noloshaada inay dhibaato ku keento way iska soo baxday waxay soo aaday waddankeenii ayay kusoo noqotay maadaama waddankan aysan xitaa sharci ku lahayn dad aysan u joogin saa wada ognahayn kenya waa in aada shaqaysanaysid ama waa in lagusoo biilaayo ayaa ku noolaan kartaa gabadhu way soo baxday xaafadoodii ay timid aabaheed iyo hooyadeed ay u timid iskakii cafiyay tiri aniga dhibaatadaasa ay ku dhacday aabaheed wuxuu dhahay aniga taas ninka aaminaayo dhaa inaa baxday oo nin aa raacday aa lasoo tumatay markaa uur wicil aa soo qaaday inaa aniga ii imaadaa hadaladaasi ka dhaadhacsiisoo yiri
لغما يابون هاي تي لو اركو دا نين لا غورسنا او لا رير مال الما ادير مال تول مال قراو مال عيد اولي مال ميا لا ارنتاس اني ما بك دادي اني سدو دهي اي وخو دا غورغي ايك بخ غبديو ايلنتيد عدين مدوبين ايا سو بخداي غورغ ولا سو بري مركز مخي سمين اساوا ان مت كميد اب بوششكا ان سومالي كو يال اي اسكا ادي ماشي غبديو كرفاداي كو ديبوتتي الميار اي دشه وخي حتا كو انستاي ان المهان iska toortay xitaa marar qaar way ku ansatay ilmihi in lagu caaynaayo magaalada ay ugu jirto inay wacal wado tacna naag xun ay ugu jirto kadib gabadha calaay taal way heem weysay way soo baxday ee waxay ku soo noqotay adeeg goboladaan ee meelahan ay soo aaday waxay noqotay gabar maqaayad ka shaqeyso dooyinka maqaayadaha canjeerada iyo waxyaabaha isku duweysa nolol silac iyo saxriir iyo qaxar ah ee ku nooshahay marka walaalay qaaliga ama fiicno horta in nafsi la galo nafsigaas waxay ka gashay horta wiilkii walaalkeed ahaa ee jeclaa ee sida ogaantan u jeclaa sidoo kale tabaarkii ay ka warsatay aabaheed ay ka warsatay ee gabadhan si xun ugu dhacay marka wiilka saas gabadhan u galaa asagana miyaan yani gabar la dhalanin miyuusan gabar dhalinin ee maxaa ka qalbi sidoo kale waxa idinkii laaba ee ninka waxaa jirtay in waxaas iyo caruur uu ku lahaa meeshaas حاسكي سي اي عرورتي سي او دقنايين ماش او قيمان ناكتان يعني كليل وحي كايد نكان لجوك قوبها او غبح قورسو سيفو دو نكو هلاي او كلونا ولادي كدمنا او قطاقي حد ايد اللي باتا دي استاو حيتا عنو قان يا دالي يا طول اي قرابو اه يا طول اي قرابو اه يا دالي ما ننكي دنب اي مقع اي كومير ستا دالي مثلا كان باسا بورك مقع اسكو خورن اي دالي وعنوكي marka fiican mar walba wax aadan sameeynin in aad ka fiirsato laakiin saadii wixii alwaa la gasho oo dhiiqana ay kugu noqoto sa uga baxsan weysna aweyso ee baritana markaas dulduleela iyo dhibaatooyin in nabara iyo maxay tahay indhaha dadka in ay ku soo aadinayna arkaysid ee marka hore waxa fiican inaad ka digtoonaato inaad ka taxadirto marka walaalay quruxda badan leh qisada meeshaas ay ku egtahay ee iskana ilaaliya muuqaalka naxariijinaya inaad soo share kareysaan asxaabtiina aad wadaagtaan like-na aad noo saartaan haddaan ugu cusubtaan soo dhowo subscribe noo saar gambaleerkan furo inta muuqaalkan mid la mid ah kulmi doono assalaamu calaykum waraxmatullaahi